نظام كورتو قبا مركو قدومي هلايو إلا بانك وينو دقي استهرت هاي خوصتك قبا وعمر مدكالة سكرا لها ولا شيء قدومي مركو لكياني رالي هاو ولا شيء رالي هاو حبان كو شيء رالي هاو رالي هاو قدومي عبرونتو والغا ونأكسن يا قدومي ربان واركي قنا دقي ستفي عن أنقل هلو أنقل هلو رالي هاو sidoo kale maalinka shadii dhaweyn waxa la isku haystay sharciyo gudiga arimaha gudaha gudiga arimaha dibadda ee gudiga arimaha gudaha waxa sharciyo la isku haystay mudan warkay inaad dhageysato fiican aan kula hadlo aan kula hadlo lagu soo noqon inaysan nagu soo noqon waxa xaq u leenahay inaan sidaa galabaan nidaam ma ahsaas warkay inaad dhageysato fiican waxaan rabaa inaan kuu sheego markii la keenay hindisa sharciyeedkan helabaanada sharaftan way maqlaysiin walaasha inay maqashaan rabaa guddiga xuquuqul insaanka waa noo yimaadeen waa wada hadalnay waa isku qancinay guddiga arrimaha gudaha iyo hay-ad maaraynta masiibooyinka wixii xisaabaadkooda ku saabsan waxaa iska leh guddiga arrimaha gudaha ayaa iska leh laakiin wixii maaragtay xuquuqul insaanka waa la og yahay in ayagana waxbaadka la ay leeyihiin waxyaalo wa ogudaagi karan waa jiraan marka hadda maaragtay meeshii looga hadli lahaa anta ma aha koreyaan ugu soo wada hadalnay guddigu waa ii yimaadeen nidaamkii dhan u soo bandhignay dad hay-adda wasaaradda hadda waddo barnaamijka u jeeda wasiirka arrimaha gudaha lagula xisaabtamaya wasiirka arrimaha gudahana waxaa qaabalsan arrintiis guddiga arrimaha gudaha raali ahaa wilbaana fadhiiso wixii waajibaad aad leedihiin inuu idin diidayso raali ama hasanin okay waa mahadsantahay